Guddiga isku dhafka ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya labada xalay baarlamaanka dalka ayaa maanta maalintii labaad waxa ay Muqdisho ka wadaan diiwaangelinta murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaas oo diyaar garoobaya inay ka qayb galaan doorashada qabsoomaysa 15 Mei 2022. Guddiga maanta murashaxiinta ay diiwaangeliyeen waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale xubno kale oo u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Arrinta ugu muhiimsan ee ku soo korortay diiwaangelinta murashaxiinta ayaa ah in maanta markii ugu horreysay la diiwaangeliyey haweeneydii ugu horreysay ee u tartamaysa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, isla markaana si rasmiya maanta u qaadatay shahaadadeeda kadib markii ay ka soo dhex muuqatay xarunta guddigan diiwaangelinta murashaxiinta ee magaalada Muqdisho. Fawzia Xaaji Yuusuf oo xilal kala duwan ka soo qabatay dalka ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay islamarkaana isdiiwaan gelisay oo ku hanweyn in ay guul ka soo hayso doorashada qabsoomaysa 15 Mei 2022. Fawzia ayaa waxa ay ku ammaantay guddiga qabanqaabada doorashada ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka hawsha wanaagsan ay hayaan iyo sida ay ugu fududeeyeen in ay hesho xuquuqdii ay lahayd ee ku aadan ka qaybgalka doorashada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa inay xildhibaanada Soomaaliyeed ay gartaan maanta inay dalkan xaaladda uu yahay ay wax ka beddelaan, codkoodana igu siiyaan si wanaagsan oo aan ku soo bixi karo. Haddii aana soo bixin, insha Allah qofkii hela ayaanu maxayta garab siin doonaa. Waxaan rajaynayaa in aad loo qaato haweenkii maanta meel weyn bay gaadheen. Guddoomiye, waxaa noo soo baxday haween ah, haddii aanan hore u socodkaa samaynina Soomaaliya siday tahay bay ahaan doontaa. Marka waa inaan wax ka wada bedelaa. Fawzia Xaaji oo horey xilal kala duwan uga soo qabatay dalka, isla markaana hadda u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa noqonaysa haweeneydii ugu horreysay ee si rasmiya u qaadata dokumentiyada caddaynaya inay xaq u leedahay in ay fariisato madasha doorashada, isla markaana loo madlan yahay 15 Mei. Colin Dacda Sibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.